mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaa idin warrami doonaa anigu Cabdixaafid Xaaji Maxamed. Aynu ku bilaabannay magaalada Muqdisho, dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ku wareejisay gaadiid loogu talagalay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabduqaadir. ku dhawaad 30 gaadiid oo nooca baska ayaa si rasmi ah maanta lagu wareejiyay maamulka dowladda hoose ee Xamar. Madashii lagu kala wareegay gaadiidkaas waxaa goobjoog ah mas'uuliyiin ka socota wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fido, oo la wareegay gaadiidkaas ayaa dowladda Qatar ugu mahadceliyay sida ay u garab taagan tahay maamulka gobolka iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. annagoo la wareegayna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar, gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabarucayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa la wareegaynaa annagoo ka socona maamulka gobolka Banaadir. Gaadiidkaas 30 bas ah oo aad hortiina ka muuqda, runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Dhinaca kale, wasiirku xigeenka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daala ayaa dhankiisa ka hadlay madashii lagula kala wareegaya gaadiidkaas. Sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala joogo muddo dheer nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30 ah ee gobolka Banaadir shacabiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish ee waxay idin kareen oo halka yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yacni lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacabiga Soomaaliyeed. Waxaan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday, si maxay ahaytay, waxaan loola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay. Waana ka maxad celinaynaa maxay ahaytay mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Qatar. Mana aha markii ugu horreysay ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn, waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.